waxay kula haystaan ma haystaan waxay cunaan ma haystaan maaha dad ganacsatada maaha dad laxaadle waa dad xaaladooda caagad biyaama ibisan karaan guddoomiyaha ururka naafada soomalilan daahir xaaji jaamac diiriye ayaa wuxau ka hadlay xaalada iyo duruufaha wakhti xadirkan ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool soomalilan waxaana u fariimo kala duwan u diray xukuumadda ganacsatada iyo guud ahaanba qurba joogta soomaalida muxsiliinta walaalahaya waxaan uga warbixinaynaa xaaladda dadka naafada ah ku nool gudaha somalilan ee ay saameynta ku yeeratay xaaladaan maanta taagan hadday tahay sixir bararka hadday tahay abaaraha hadday tahay xanuunada coroonafiraska hadday tahay yacni xaaladan maanta lagu sugan yahay ee kuwii cagaha qabay ay ka qaylinayaan kuwa naafada ahina way kasii liitaan qaylad iyo yani saxaafaddu waysqabsatay meel walba wa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa bulshada duruufaha ku gadaaman iyo waayaha la soo dirsay baaq iyo qayladhaan baa loo diraya laakiin waxaad mooddaa in qaybo ka mida la ilaawey oo dadka naafada ah hadday miyag ku nool yihiin iyo hadday juula ku nool yihiin iyo hadday gobol ku nool yihiin iyo hadday caasimadda ku nool yihiinba waxaan maanta halkaan baaquga diraya تتكيل هاي وحسيي إلى هاي سبحانه وتعالى واحد كتشرا مع المي إلى هاي كلها خير كبدنا والفجر والعيال العشر والشفع والودري، يعني قفك وحا ولبحا يا جعنت وفديا إلى هاي وحا وسي وح كلبحا ووح لا والله بالله بيو إلى هاي سبحانه وتعالى والله بالله بيو وحن القدرة نباق حكومة ضيقة <applause> تريد سمالان كان عصت هذا تجارته هيدها

maaha dad ansda maha dad aadle dad aaadooda cagadbiy ma bsan karaan alidin aligmmbsanaraa qaarkood baa saaka toban cisan guri ka soo bixin oo baar ya ehelkoodau iibiy wadan jiray oo hidaalaan isaga dhigay waaanlenaa war ilay noo aariiste inago nisu naariisano baqa yagu waxaan udiraynaa hay-adaha waaweyn ee dalka afiisyad uga furan yihiin sida hay-ada sacuudigaoo kale hayada uwed oo kale turkiga oo kale ganacsatada waaweyn sida daabshill iyo telesom in ascid waxaanu leenahay s b i war maanta maanta in badan baa la arkay ninko suaanyo wxaanu binay o abaaraa kujastana wan bxinayo caya maanta dadkii kuwii ugu jilcsanaaba ugu baahi badan oo ah naafadii maanta ha loo soo jeesto qurbajoogana waan leeyahay dalka wa soo cawisaan dalka waa dhisteen